taliyaha ciidamada boliiska puntland oo maanta shir jira ay ku qabtay magaalada garowe ee caasimadda puntland ayaa sheegay in ciidamadu ka howlgeli doonaan awaamiirtii ay dhowaan soo saareen guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ay puntland u xil saartay. taliyaha ciidamada boliiska puntland sareeye gaas muxiyiddiin axmed muuse oo ay weheliyaan tariya ku-xigeenka labaad ee boliiska iyo saraakiil kale ayaa ganacsatada ka ganacsata qaadka uga degay in aysan lacagtooda gelin keenidda qaadka ay dowladdu joojisay haddii ay ciidamadu soo qabtaan lagu gubi doono goob fagaaro ah. sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in wixii ka dambeeya lixda markabnimo la joojin doono isku socodka dadka gaadiidka iyo furnaanshaha meheradaha. laga bilaabo maantay waxaa la mamnuucay maanta lixda galabnimo, galabtay lixda galabnimo waxaa la mamnuucay qaad inuu soo galo waddanka. qaadkii soo gala iyo cidda wadatana sharcigaa la geynayaa, qaadkana waa la gubaya, fagaaraa lagu gubaya. dadweynaha waxaan u sheegayaa inayan lacagtooda iska gelin, laakiin inta la xanibay inaan nina orod iyo qaylo iyo waa xiray iyo wiil baa laga xiray iyo lacag baa iga gashay. waxaa waqtigaa dheerigaa loo siiyey inaan qofkaa lacag u shubnay ayaan ka guban. lacagta maalin maalin baa loo shubaa. lacagtaas shalay oo jimco ahayd baa lasoo saaray. sababta loo soo saarana in maalintaa waxaa loo siiyey qofku inuu lacagtiisa ka ceshado oo tii sabtida uusan shuban. waxaan leeyahay qof walbow haddeer ka waantow, niyirkaaga isu yeel. dadweynaha waxaan leeyahay iyo ciidamadaba inay ka fojignoodaan cudurkan yimi, qofku inuu qofka ka fogaado, dadka makhaayadaha wada fariisanaya inay joojiyaan makhaayadaha in la fariisto, dadka bajaajleyda iyo baabuurta iyo dadka isku ciriiriyaya waa in la joogo. waxaa kaloo sidaas oo kale la mamnuucay maanta laga bilaabo bedel waa mamnuuc. bedel ciddii aragta iyo cidda waddaba waa la soo qabanaya, ama magaalo ha ahaato ama kontarool ha ahaato, bedel waa la soo qabanaya, bedel waa la soo qabanaya. dhanka kale, taliyaha ciidamada boliiska dowladda puntland muxiyiddiin axmed muuse ayaa faray taliya qeybeedyada booliiska inay ka qayb qaataan xakamaynta isku socodka dadka si cudurka coronavirus looga hortago. taliye saldhig waa lagula xisaabtamaya, hadduu degmadiisa soo galo waa lagula xisaabtamaya, taliye qayb waa lagula xisaabtamaya, sa dhammaan kastamada waa lagula xisaabtamaya, ninkii meeshiisa qaad soo galo waa lagula xisaabtamaya. qaybaha xuduudda ah waa ka sii duwan yihiin, laakiin hadduu soo dhaafo hebel waa soo dhaafay oo dee aniga anoo guda joogu ii soo gudbay ma aha, mid walba waa qabanaya, kan bayla jooga waa qabanaya, hadduu intaas oo soo dhaafo oo qaybta soo dhaafo kan bayla joogaa qabanaya, xaafuun baa qabanaya, baargaal baa qabanaya. qaad waa mamnuuc, bad iyo biri midna laguma keeni karo, waa mamnuuc. dadka iyo gaadiidka waa mamnuuc. galabta lixday ku egyihin. waxaa jiraya dad ah guri isaga bartay oo intay dad soo qaadaan intay xagga keenaan yidhaahdaan gaari kale adna xaggay soo istaag, ma jirto arrintaas, ma jirto. ma soo bixi kartid, ma soo bixi kartid, xaggana kama bixi kartid haddii saacaddaasu dhacdo. shamakaad qaadi jaamac warbaahinta dowladda puntland garowe.